safiirka dowladda Ethiopia oo fadhiya magaalada Muqdisho Muqtar Maxamed Ware ayaa raali gelin buuxda ka bixiyay wareysi dhawaan uu siiyay telefishan laga leeyahay dalka Ethiopia oo faana lagu magacaabo wareysigaas oo ugu gafay madaxbanaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Muqtar Maxamed Ware ayaa qoraal kooban oo soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, waxa uu ku sheegay inuu raali gelin uu ka siinayo walaalihiisa dalka Soomaaliya dhowaan wareysigii uu siiyay telefishanka Faana, kaas oo sababay in buuq badan oo siyaasadeed uu ka dhex dheliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si kal iyo laab ah uu raali gelin uga siinayo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba wareysigaasi gafka ku jiray. Waxa uu sheegay eriyadiisa si qaldan in loo turjumay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan ugu talagalin wareysigaasi inuu ku dhaawaco xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhexeeya. Waxa uu Muqtar Maxamed Ware danjiraha Ethiopia uu sheegay in Soomaaliya iyo Ethiopia ay wadaagaan xiriir qoto dheer. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu si hufan ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu xoojiyo cilaaqaadka labada dal ay wadaagaan. Waxa kale uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii loo xallin lahaa mushkiladda imanka taagan. Raaligelinta Muqtar Maxamed Ware safiirka Ethiopia waxa ay timid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis xoogan lagu saaray inay dalka ay ka ceyriso maadaama uu u gafay madaxbanaanida iyo qaranimada dalka Soomaaliya. Wareysigii uu siiyey telefishanka Faana waxa uu ku sheegay Muqtar Maxamed Ware in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, madaxdiisuna aan wax go'aan lahayn, welina dalka gumaysta uu ka taliyo, isagoo dhanka kala difaacay heshiiskii dhanka badda Ethiopia ay la gashay dhowaan Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, heshiiska ay la galeenna uu yahay mid saxan. Muqtar Maxamed Ware ayaa weli waxaa la sheegay inuu ka maqan yahay dalka, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dowladda ay qorsheynayso inay u soo saarto warqad waddanka looga ceyrinayo. Raaligelinta uu bixiyey lama oga inay go'aanka dowladda ay wax ka bedeli doonto, laakiin tani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka diblomaasi ee labada dal u dhexeeya meeshii ugu hooseysay uu marayo, kaas oo qarxay kadib markii 1-dii bishan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa ugu saxiixay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed heshiis dhigaya in Ethiopia 50 sano laga tirayo dhul badeed ku fadhiya 20 kilomitir oo Ethiopia ay doonayso inay ka dhisato saldhig ciidamadeeda badda ay degi doonaan iyo tikad ay ka sameynayso gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Ethiopia ayaa waxa ay heshiiskaasi ay kala kulantay cambaareyn caalami ah, cadaadis lagu saarayo inay ka baxdo maadaama uu dhaawacayo madaxbanaanida dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dacwad u gudbisay golaha amaanka ee qaramada midoobay oo ku saabsan faragelinta iyo jabinta ee dowladda Ethiopia ee jabisay madaxbanaanida iyo qaranimada dalka Soomaaliya. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.